kay aragtiba jeclaanay markay aniga aragtiba odhasa anaga waxaan mooday qof dadka iska jeclaa war ninka dumarkaa diiday waa saaxiib anigu waan kaa xidhayaa yaan meel xun af soomaaliga iskula gelin hadalladay inaga hagaajiyo hablaa reer u dhaleen iyo nidaamka u ilaalinaya oo qof walba qofka isku dhowiina eego si wax la isugu yahay eego iska hubsaday meel magaaladu waa silsilada qofkaas isugu daadsan marka hadalkii murqaanka qiyaasa war heene war ninkan waa lagu fuliyaha waxayna xiray caalamku waa sigsilaad maxaanay uga mugjeedin qaaska ku macaanay islahaa simanu kiin garanay magaraysate waxaad walaalkaa saaxiibka imikaadi ka dhaadhicinaysa miyuu banaanaad say noqon kartaa anugu imika waan xishoodayo waan ku arkaye waan ku arkaye xaalna waa fashiinay magaraysaade loona noqon maayo waa jecel way jeclatin waxba kuma dhex jiraan may waxaa qosol yar heenheeniga dhacaysa waxay dheer magaalnimiye ninkaa saaxiibka ayaanad isku xumaanagomanimo laakiin waxay iga qabatay ma kula kacdaamid kale iminka ma laha aan sii socdo waxaa islaa meelaha hore intaad kubada ama kusii bubusato aad iska cadhi seexati mayaha seexan xaal kana qaado magaraysaade ninkuna waa saaxiibka iska hadal badan yahay dee sidaa udaa nomay murqaanka waxyaaba naga soo maraya niyo hadaan kaaga sheekeena wax naga soo maray galaba mid anu isagu fadhina oo qayila ninkii ilshankaasi hortiisa ayay gabadh soo martay sawatiisi saaxiibkiina sukara maayo yaade rasuu war meed gabadha garan deno maya de waa taydi way dhacdaa de haboodin iminka markaan idhi waa walaasha anaaba naxay ninku dareenku muujiyo bushee kadib uu bedelayo inaad erano beentaanan aqoono ma ku ihi waan ishayn kiri waa waxaanse intaad kula kici lahayd adna iska soo ridi qadhaad kaga siin lahay u sheeg ninka isaguna isbarqad waan ugobaad briishku ka boodikaa naxdiyaa wadi waxba ina halkaa inoo joogta maxaa ku dhacaysa hoy maad xanuunsanaysaa waayo aan laga furay albaabka dee waabaligadi igadig balwaaday ayaan ka furay igadig hooyo haja iga dega ha degaya iga deg u degi ana ka furaye soo baxa hada qaylinaysa oo qaylinaysa ora ugu yar baa la iska rogaa ee lama idhaho iga degiyo waxaad yeeshaa cawrala murmi mayne raadadku way nagu badayna laakiin anigu waxaa layga yaqaanaa inaan arintaa ka gungaaoba meelayla qabataba raadadka badan waxaanu khayray abaabkaad saacad ugu haynaysa saacadda mainta soo socday mooyaane maxaan waa iga deg
war waa odaygii sidaan u dhegaysanayay wax kulahadalada isleediin ayaan anigu uma dilayaad war waa kan waa odaygii waa rigadeg dhaqso waa kaasuu gurigana waa cidla ma shimbir noqdaa marka lasoo galo waan kuuli baan arin la yar leeda caw saan bay suurasanaa يا السلام عليكم. عليكم السلام. سلام الله نوفي انا. الهي يا شيخ. وش ابغى؟ المهم ابغى كل هذيني نبت. هذي قلت هذيني. في واحد كان هذيني. انا في نطفه دي غان قاعدة. سو اسمها هذه انا ما اعرف انا قبل وين هاي وحين كاينه في الشركه وا دير كقره وا دير كقره دير كلينه رجس كيريا وا والله قبا حد القبا مين باي قبا يا قبل وين كلها كاينه مروه ساعه هنا الله بيرحم الله ما تقلي حنا ولا قبا ايه انا هذا اللي راح نقول لك أنا أقول إن كل بوق أيه أما كل مجرس إن فراش كويس بوني وإنه يقدم بيه وهاي مقبل لقوا هذا فراش ولا سمكة يا مقبل لقوا وروا على قبائل كسات هاي لا ده ذو كثير المقالي نرتى ده كفتك حاجة دبيس كفاية مرك عبار مرمان مجرسة هنا نشتهي الناس يا عم أنا أقول إنك تعلب أنا وكوبر السنة أو لا بيت ما كده هرمي وده ده حد كوشة كتير تعلب كيس ده حتى هذه وشة يا ده ملأ كل شيء هاي قف تعلب كم ده بنام بلاش يا مقبل لقوا تعلب وشة هلا قبا يا تعال فاق ما ندبي الباب ما متكس عضون باه ما هذا مراسلين تسكدي شو بحن كوري نك عين كاس ما نتعال كيس كوش شكتي هو الله يقبين هذا تعال فاق ما تعال مريا هو أنا قدام حاول كوش غير ما نقول شيء واروا القبائل نعم هو مو عجلين به وهر قرن ما يجي وتدهم بيقو هذا المحاضر هاي هذا المحاضر هاي نحن نقول بنا نقطع كلا ورياه ورياه تلال كلا نعم تلال كلا نور نقطع كلا نقول بنا نعم تلال هرمات في هاي ورينا هر نقطع وقبلنا بقراس هو قبلي ما تيجي قبلنا هذه روح أنا بقول لي وارمي كم يبغى أنت من عادي هاي واروح كم دقيقة وغيرنا إنه هاي ميادر كنوع خير قبلنا هو تضم مرجع وثاني ما قاعد متغنى ما دقى ما ذا ما قاله ها كم دقى اللي ده هي تروح أنا هينين نعم كيا ها يقدك به وارم قرن يعني والله هاي وقاله نيكن قرن مايو وأنا روح أقول ما إين يا ذو هاي ستابي ما دقى ها وارم ناتني من ارم انت ما تسكنش في الفندق
alla nin hinaasaaba igu darane haduu noolaado
بسم الله الرحمن الرحيم halkaan waxaan isugu nimi oo aynu dadaalkeenna in meeshaan isugu nimi uu daaran yahay in aynu qashinada iska hor qaadno waxay ahayto biyahan toga maraya ay ka faa'iidaysano innaga dhalinyaradii waddanka inaynu macluumaad fara badan samayno inaynu howlo fara badan u dhalinyarada looga baahan yahay aynu gallo inaynu ragga iyo dumarka oo kale dhaqaala ururinta aynu samayno aynu intaasoo qofba isjeclo kala cadiban oo webiyaal kala xidheen webiyaashii danta ay kala xidheen waxaa la doonayaa inaynu 150 soo aroosto sanadkiiba arnay ku raadeen imika eg for example dadka marka xil loo dhiibo xilkii siduu yahay uga qabtaan waxaa ku cadayna imika ber loo taabo arbaa inagu dhacday abaartii inagu dhacday adhigii uu caatay dadka waa la dhex maray lacag baa la soo ururiyay caynka guddida abaaraha samaynay bal xoolihii iyo guddida abaaraha keebaa naaxay waa guddida abaaraha naaxday dee xoolihiina wuu si caatay u dhintay marka waxaa la doonayaa in la nafaqeeyo wax baahan oo aanay nafaqaysanin kuwa hantisidaha ay hawlaha kale aynu doonaynaana waxa weeye dhallinyaradii baynu nahay xooggii waddankaynu nahay inaynu waxyaabo fara badan qabanno ma garad marka waxyaabaha laynaga doonaya ama sida fiican laynaga doonaya haddaynu dhallinyaro nahay waxaa la doonaya inaan hawl badan qabanno oo aynu si fiican u shaqayna ma garanayta haddaynu si fiican u shaqayn anigu in horta ifadda waxaan ugu necbo oon ifadda ugu necbo aan layboo tusi karinba ninka nin gabadhii un saa u daba socda warta waxyaabaha qaar baan laya maalin loo jabid baan laa dabada qabtay oo aan ku yidhi maxaa gabadha ninku daba dhigay markaasuu jibigiisu ma garaan markaasuu kaalaba khudbadda cid u dhiibta nee watay anigu nee wata ma garad haddii in waaryaane aniga kii qamaysay kii kalaba ilaahay baa arkayo ka sarreeyay maxaa aniga laygu qamaysanaya laygu aniga laygu ciyaaray haddii qofka la dilayo dhimanaya hadduu noolanaya mee u sacabanaysa idinku mee waanad waan waan iska tegayna anagu nio kaale meesha cid u dhiib kaale khudbada ahay qabanna ninkee kaale khudbada cid u dhiibta